warkii ugu naxdinta badnaa abid ay maqli doonaan taageerayaasha Manchester City, warkii ugu farxadda badnaa ay maqli doonaan mucaaradka idil haddii uu ka tago EPL-ka macallin Pep Guardiola Manchester City. Dhiig Alan Cardona, dhiig sida caadiga ah. 9 saacadood ka hor waqtiga aan la hadlayo warar waxa soo baxay in Pep Guardiola uu isaga tagi doono season-kan markuu dhamaado horyaalka EPL-ka, taasoo walaac weyn ku abuuri doonto dhammaan qof walba oo ah Manchester City fan. Iidu aa ogtihiin in uu yahay Pep Guardiola Ronaldaha iyo Messiga kubadda cagta. Waqti xaadirkan la joogo waxaa aaminsanahay Pep Guardiola macallin lala bacday kara inuusan jirin falsafad uu kubadda cagta kusoo kordhiyey, inuu yahay macallin weyn, inuu yahay macallin kasoo bilow La Liga ilaa iyo horyaalka Bundesliga Germaniga ilaa horyaalka Premier League oo ah kan ugu adag wuxuu ka sameynayaa arteen. Weliba isagoo macallin yar sanad yar ah macallin uu ninkan ummadii oran ka yaabsaday. Maanta muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa Pep Guardiola intii uu futbolka ku jiray wuxuu qabtay, horta maba la sheegi karabo wax yar oo kamid ah oo weliba ku cajab gelin doono, weliba aan la yaabi doontaa muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Iyadoo yacni sida hor kugu sheegay soo baxeen warar ah in Pep Guardiola uu go'aansaday inuu isaga tagi doono seasonka markuu dhamaado horyaalka, iyadoo Manchester City maan lacas idin lahay City ninkan waxaa rabta inay heshiis weyn ka saxiixato. Waxay ogyihiin inuu yahay macallin weyn oo aan la sii dayn karin. Mid kale, mar walba waxaa idin dhihi jiray mar walba aaminsanahay Guardiola intuu City joogo tababar yacni player kasta kooxda ka tago, laakiin hadduu mar Guardiola kooxda ka baxo kooxdaada waxaa ku dhici kara dhibaato weyn, ku dhici karta kooxdaada. Waxay jaalis u noqon kartaa in Pep Guardiola ka taga Man City macallimiin yar had soo kala sida Arteta iyo basaxiirka hadda imaanaya ee Liverpool oo kale, iyo waxaas oo dhan jaalis ay heli doonaan. Laakiin Pep Guardiola hadduu yacni go'aankiisa bedelo sii joogo waa arki doonaa. Muuqaalkan waxyaaba far badan kugu sheegi doonaa hadduu Allah uu dalay uu karaal noqdo. Sidoo kale muuqaalka inta kugu jira asna waxaan kugu sheegi doonaa guushii xal ee gaartay kooxda Barcelona, iyadoo Barcelona kulanka xal ee ciyaartay uu ahaa ama ay ahayd kulankii ugu dambeeyey horyaalka. Marka waxyaaba badan muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Haddii aad muuqaalka wiil la garay muuqaalka la garay oo sii shar garay kuna soo biir jiraankan oo follow dheh, hana ilmo barteen YouTube-ka inaad subscribe dhaafto oo aad gambalka u furto. Waa maasantahay. Okay. Horta waa ogahay in dadka taageera Manchester City uu warkan u yahay mid murugo ah. Maxay murugo ahaan weys? Manchester City waxay kooxaha kale idin ay dheerad waxa waa waxay ahayd ama wuxuu ahaa Pep Guardiola waa ciyaartoyda markay garoonka ay ku soo galaan 10 player iyo hal goolhaye markay ku soo galaan 11 qof, farta dheeriga ah waxay ahayd Pep Guardiola ahayd oo ah maskaxda ka dambeysay in City isaan lagu cabsado, in City ay tahay koox mucjiso ah, in City ay tahay kooxda adduunka waqti xaadirkan laga cabsado inay tahay, iyadoo ay City ku jirtay dabaaldegooda shalay. Sida caadiga ah shalay wuxuu u dabaaldegayeen kooxda Man City horyaalkoodii afaraad. Pep Guardiola intii horyaalka imaaday qasay Allah, iyadoo ay yacni shalay City ay dabaaldegayeen u dabaaldegay horyaalkooda afaraad ee bas ku soo wareegaya magaalada waata Jeremy Doku hadda uu ku muuqdo oo sanadka imaansa u farxsan oo raacsanahay. Iyadoo farxaddaas ku jirto murugada waxay ka bilaaban doontaa marka halkan oo warkan waxaa lagu soo daabacay Daily Mail oo ah mid ka mid ah wargeysyada yacni ugu caansan ee ka soo hadla arrimaha futbolka. Wuxuu soo sheegay in Guardiola uu sheegay inuu isaga tagi doono seasonka marka uu dhamaado horyaalka EPL-ka, weliba iyadoo City rabto in ninkan uu weliba heshiis u saxiixo. Laakiin Guardiola waxaa muuqata in horyaalkan yacni uu ku noqday boring ama uu ku caajisay, taasoo la micno ah in marka uu isaga tagi doono seasonka marka uu dhamaado City. Marka waqti xaadirkan City marka hore baahi tababar maheen oo Balerius laga fikir jirtay, laakiin City hadii warkan uu noqdo hadda warkan ma soo daawicin Fabrizio Romano. Romano waa ninka aadka lagu kalsoon yahay ee wuxuu ka hadlaa sax yihiin inta badan bini aadam uu qaldami karaa, laakiin Fabrizio Romano hadduu dhaho Pep Guardiola lugta ka gooday leeway waa sax ah waay. Marka Guardiola haddii marka warkan uu sax noqdo oo Fabrizio Romano hadda ana basis gala kuma soo arkin, haddii marka warkan saacadaha soo aadan uu Romano wax ka soo dhaho uu ka soo hadlo ama uu dhaho warkan sax waa hadduu dhaho taageerayaasha mucaaradka ah, yacni taageerayaasha Manchester City isku diyaariyaan murugo, kuwa mucaaradkana isku diyaariyaan farxad boqolkiiba boqol ah. Macallin Arteta iyo kuwa hadartan macallimiinta u noqon doona kooxaha EPL-ka ciyaara waxay heli doonaan jaanis boqolkiiba boqol ah, maadaama Guardiola meesha uu ka bixi doono horyaalka tartankiisan hadduu dhadhan leeyahay. Okay, maxaa Guardiola aasaan ugu cabsan dhammaantiina? Asagaa shaqaysta wuxuu shaqaysta waa kasoo bilow 2016-kii markuu kusoo biiray Pep Guardiola kooxda Manchester City 6 Premier League uu ku guuleystay 7 sano ee ugu dambeysay ee horyaalka EPL-ka. Mid kale waa macallinka kaliya ah ee 4 sano oo xiriir ah qaaday horyaalka ugu adag adduunka ee ah Premier League. Premier League sida caadiga ah way adag tahay boqolkiiba boqol inaa qaadid 4 sano oo xiriir ah. Mid kale Guardiola waa macallinka kaliya ah ee 100 dhibcood hal xil ciyaareed oo Premier League ah helay 100 points. Ma jiro macallin kale oo saas taariikhda weligeed sameeyay. Marka Guardiola Premier League uu imaaday wuxuu ka dhigay
wax yani easy ah oo ka dhigay waxa ogtihiin Guardiola markuu Barcelona iyo Bayern iyo kadib orda uu joogay oo halaas meelahaas ku raaxaysanay inta badan dadku xiraayeen beeb haduu macalin weyn yahay ha imaan horyaal ku waday adduunka markaas aad kana wuxuu yahay haddana ma aragtay wuxuu ka dhigay oo wuxuu heer wuxuu gaar la dhaho beeb Guardiola goormay ka tagaysa horyaalka EPL ka cabsay laga qabo awgeed sidoo kale one day oo aad la shaqaysid beeb Guardiola ama aad ka shaqaysid ama wax ka bartid aw xii ku horseeday kartaa inay heshid shaqooyin waaweyn oo football-ka ah maanta macallimiintan hoostaada ku xusan inaad u jeedid waxay la soo shaqeeyaan Pep Guardiola Vicente Kompany maanta macallinka Bayern Munich waay Michael Arteta macallinka Arsenal waliba macallimiintu u fiican ku jiraan dadkan Xavi Alonso sidoo kale Erik ten Hag sidoo kale Xavi Indi sidoo kale Thierry Henry oo aan u maleeynaa inuu yahay 22 jirada xulka Faransa macallinkoodu inuu yahay Regina Atletico marka Pep Guardiola macallin saameyn kaliya waad mid kale inkastoo seerka uu yahay macallin weyn oo aan loo dhawaa karin haddana Pep Guardiola wuxuu xusinayaa inuu yahay macallin ajiiba waxaan dhigi karnaa Guardiola waa Ronaldo iyo Messi ga macallimiinta aan dhigi karnaa Firia 27 sano uu macallin u ahaa Sir Alex Ferguson kooxda Manchester United intaan uu ku guuleystay macallin Salman oo isugu jira Champions League Horyaal FA Cup League Cup Community Shield yani Super Cup waxa sanay isugu jiraan uu ku guuleystay Pep Guardiola isagana 8 sano kali uu macallin u yahay oo intaan uu ku guuleystay waran 22 sano iyo 8 sano maxaa farqi u dhexeeya bal ka waran 22 sano haduu macallin u noqdo Manchester City maxaa dhici doono halka 8 sano hadda kali uu macallin u yahay oo san loo wada cabaade Guardiola macallin ajeeb weey wili waxa socota qisada Guardiola socota La Liga before Guardiola inta Guardiola iman 2 sano Barcelona qaaday 2 sano waxaan qaaday Real Guardiola ma le 3 sano xirro ku dhufsay dhig joojin ee waxa tagay Champions League tag 2 sano xirro Borussia Dortmund qaaday 2011-2012 then hadana waxa qaaday Bayern Munich maxaa dhacay intaas kadib Guardiola imaanay 3 sano xirro dhigtay leey 14-15-16 maxaa dhacay Guardiola markuu ku soo biiray kooxda Manchester City 2016 sanadkii soo raahay muusan qaadin oo sanadkii jaysa guul istaarjeenayo wiliib Guardiola sanadkaas ciyaartay markaas ma sheega 12 player amal miya kooxda ka buriyay ama 10 player iyo wax ka badan kooxda ka buriyay midaas oo sanadkiisa xiga 100 dhibcood oo uu ku qaaday ahayd Guardiola maxaa dhacay intaas kadib waa ay taa idin sheega oo 12 sano ugu dambeeyay wuxuu qaaday 6 kamid horyaalka EPL ka marka Guardiola macan ajeebo waa doob absoluut wali waxaan ku soo jirnaa Pep Guardiola Guardiola waa yihiin salmaan aan taabto waa yihiin ciyaareed aan taabto okay 6 koob Premier League 4 koob oo koobka kooxaha adduunka 4 koob oo League Cup 4 koob oo Super Cup Europe 3 Champions League 3 koob oo Spanish League 3 koob oo Spanish Super Cup 2 koob oo Spanish Cup 3 koob oo Bundesliga 2 koob oo German Super Cup iyo 2 koob oo FA Cup Guardiola waa macallinka ugu fiicnaa ee soo mara kooxda Manchester City waana mid ka mid ah macallimiinta la xusi doono ee soo mara horyaalka EPL ka Guardiola warkiis haduu sax noqdo oo Fabrizio Romano soo sheego oo ninkan isaga taga doono markuu season ka amaado horyaalka EPL ka waxay ku noqon doontaa murugo weyn taageerada Manchester City sidoo kale kooxda Barcelona waxa la balaysay kulankeed ugu dambeeyay oo horyaalka La Liga Barcelona waxay ku dhameystay horyaalka La Liga kaalinta labaad waxaana ku guuleystay waraa mid kale oo horyaalka La Liga Real halka kulan bisaa laga bidii ka waran hadii kulankaas laga bidii Real aan bidii ku qaadi lahayd marka Real sanadka aad ay u kalkacsanayd runtii aad jaabisay finaalay joogan Barcelona season soo socdo in si Felix wuxuu soo kordhin doonaa aqdoonan sidoo kale cunuga yariiska Fermin Lopez Pedri iyo Gavi waxaanan wuxuu dheeri inuu gool u dhaliyo haduu si gool cunugan caadi ma ahan 10 gool iyo wax ka badan dhaliyo kulmadii ugu dambeeyay uu cunuga ciyaaray Fermin Lopez taageerada Barcelona aad ay u riyaaqeen wiliiba cunuga indhuhu ku haya Hans Felix macanka cusub ee kooxda Barcelona asaabti qali hadii aad ma sidin waxaan muuqaalkan ugu hadlay Barcelona iyo Pep Guardiola hab ugu badnaatay Pep Guardiola inta uu badan muuqaalkan ugu hadlay hadii aad muuqaalka wiil laagaray oo si shar garay kuna soo biir jiraan kana follow dhe hanay loo martin YouTube ka ah inaad subscribe raahdo oo aad gmail ka furto ma sidin wasaabkiin taaga beela nabad